dhibay awalayey ooyoy dalan koryay maantida dhaqaaleeyay cabashada u dhagan yugule. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon akhyaarta sharafta lahaan hawada anagu kulminay kusoo dhawaada barnaamijkii xaawleeda oo howlanaa gambooleeda iyo gabadha. Meel kasta aad joogtaan xus wanaagsan baa inii rajaynaynaa. Dabaaldegii ciidda qarankeena aanu ku guda jirnaa oo calankeena waxa uu jirsanayaa 24 sannad, ilaahay baa mahad iskale isku duubnaasho iyo wada noolaasho iyo qarannimo iyo wanaag iyo faanfaan iyo farxad inagu gaarsiiyey. ciid wanaagsan ayaan leenahay meel kastoo gaar ahaan dumarku ay joogaan. waxaanu ciidda awgeed hambalyo kaliya laabaha halkan uga diraynaa. hooyada hooyooyinka qaranka waa marwada koowaad ee dalka Marwa Khadra Maxamuud Xayde, islamarkaana gudoomiyaha ururka qaran ee haweenka ee Jabuuti NFD ayaanu hambalyo leenahay. ilaahay baa mahad iska leh. waxaanu halkan uga diraynaa duco gaaridii dhabeeshii fariidii kabadaaladii ee qaranka u adeegiisa iyo halgankii xornimo doonka. hooyadii juhdiga ku jirtay, gabdhihii iyagu juhdiga ku jiray, hiilka iyo hooda ee la garab joogay geesiyaashii ciidda usoo dagaalamayay ayaanu leenahay. waynu xusaynaa oo qalbigayaga ayaa ku jirtaan. ilaahay ha naxariisto hooyooyinkii inaga geeriyooday inta hadda inaga maqan oo iyadu maanta laga joogo 24 sannadood halganka dheer ee xornimo doonka ayaa isagu soo bilaabmay xilligii gumaystuhu uu isagu daaradeenna daf soo yiri isaga oo si gardaraa dhulkeenna u yimiday. waa hagaaga daawadayaal, sidii barnaamijkuba aan horey ugu soo sheegnay bishii juun baanu ku guda jirnaa. ciidda qaranka ayaa maalmo aan sii dheereen aan xusi doonaa iyadoo arrintaasi ay la xidhiirsan tahay bishani aanilaadee barnaamijkeenan xaawalida howlana ee daryeel dumar aanu kusoo qaadanaynaa xuskaasi iyo noolayntaasi. haddii aa horey ugala soo dhageysateen ama ula soo socoteen barnaamijkan inaanu ka wareysano haween kala duwan halgankii xornimo doonka balkaalintii iyagu ay kasoo galeen iyo inta iyo wixii ay ka maqleen maanta barnaamijku waa u ka gedisan yahay. inkasta oo barnaamijku la xidhiirsan yahay bishani juun, waxaanu eegi doonaa dabcan halgankii xornimo doonka. hooya ayaa soo dagaalantay oo soo dadaashay oo aanu jazaakallaah khayr aan leenahay. hase yeeshee dowladdii ugu horreysay markii ay noo dhalatay intii uu talada inoo hayay allah uu naxariistay aabihii qaranka alxaaji xasan guuleed abtidoon, haween fara badan ayaa garabkiisa taagnaa oo u horreysay hormuud ayuu ka ahayd. allah uu naxariistay marwadii koowaad ee dalka casho boqorre ayaa iyagu dadaal soo galay dumarkaasi waxba ay soo dhaqaajiyeen. hase yeeshee madaxweynaha jamhuuriyadda xilligii uu talada u fuulay 1999kii ayaa wax badan ayaa isbedelay. waa hagaag sidaas ayaa barnaamijkeenu aanu uga soo sheekaysan doonaa aniga marti sharafeedkayga aan waqtigooga xoogahaas waqtigooga iyagu ii horay oo laga mahad celinayo daawadayaal. waxaan iskiin barayaa martideyda sharafta leh halkan aan hareerteeda ka bilaabayaa. waxaan inagu soo dhaweynayaa ismahaana Maxamuud Ibraahin oo ah gabadhii ugu horreysay ee mas-uul ka noqota guriga hanti dhowrka ee Jabuuti, waxaana ay ismahaan tahay mid iyada tusaale u ah faceega iyo gabadha Jabuuti, taasina waxa ay mara ka tahay sida madaxweynaha jamhuuriyaddu rabitaankiisa ay tahay in haweenku kaalin wanaagsan ay ka gaadhaan. marka hambalyo baa leenahay. waa kusoo dhaweynayaa martideeda inay ka mid tahay wax badan ayaanu ka sheekaysan doonaa. waxaan inagu soo dhaweynayaa Shukri Cali Aynaan, waa xildhibaan xildhibaanada Jabuuti haweenka ayay ka mid tahay dadaalka xildhibaanadu ay ku jiraan. xildhibaan gabadhii ugu horreysay ee laayay gabdhaha maanta iyagu ka faa'iideysanaya 525 dhawaanta laga dhigay golaha baarlamaanka ayaanu hambalyo leenahay. Shukri waxa ay ka mid tahay gabdhaha iyagu xildhibaanada ee maya xuquuqda dumarka sidaas loo rido oo xaggaasa ku fiicano ama aragtidooda ayay ka dhibtaan. dadaal badan bay dumarkaasi ku jiraan. Shukri baana ka mid a oo kusoo dhaweynaya walaashay macan. waxaan sidoo kale barnaamijkani iyada ka marti iga Ruqye Yuusuf oo iyadu ka mid ah islamarkaana ah mas-uulka waaxda ururka qaran ee UNFD ee haweenka ee Jabuuti xagga caafimaadka ayaa u qaabilsan tahay
dabcan waxaan ognahay ururka qaran ee haweenka ee Djibouti maanta haweenay kasto oo reer Djibouti hadii ay ku faraxsanto ay ku faanayso sharafta iyo martabada ay leedahay ururkii dhaliyay weeyaan ee hambalye baa leena gadaal ayaan taariikhda ururkii isugu soo noqoni doonaa daawadayaan ruqyaad baa maasantay furfurcoonidaad iyo sida wanaagsan ee aad nooga qaabisay inaad maanta ku soo marti qaado waa tay daawadayaal waxaan sidoo kale inagu soo dhaweynayaa walaashay Shukri Xuseen Jibaaxa oo kamid ah wasaaradda ballaaran ee bahd wadaagta haweenku ay hoosta ay kasoo galaan arrimaha dumarka iyadoo ka shaqeysay wasaaradda haweenka dumarka wasaaraddaasi ka shaqeeyo haweeneyda mas-uulka oo ay hormoodka ayaynu salaan halkan uga diraynay Shukri waxay qaabilsan tahay ay tahay agaasimaha ka shaqeeya waaxda sinaanta labka iyo didiga isla markaana arrimaha dumarka sida aadka uga shaqeeya xafiiskaas ayay ka shaqeysaa ama ay mas-uul ka tahay Shukri walaashay waa ku soo dhaweynayaa waa hagaaga aad baa maasantiin barnaamijkani daawadayaal wuxuu ahaan doonaa mid isagoo silsilad ah oo aynu horkeeni doono iyaga si ay uga bixiyaan tusaale ahaan aragtidooda iyo maanta kaalinta dumarka ay joogaan si iyagoo ka marag ah heerka maanta dumarka ay taagan yihiin hordhicii sii weeyaan toddobaadka dambena dumar kale iyo timoniyaash kale isugu imaan doona hadduu eebeedmo su-aal baan jecelahay dhammaantiinba inaad iga jawaabtaan waxaan wada ognahay halgankii xornimadoonka hooyo ayaa soo riday baa la odhan karaa wiilkay dhalaysay wiilkay garab joogtay way dhaaminaysay way hiiliyo hoob ay la garab joogtay dadaal badan bay soo gashay dhibaatada ugu weynaa marka ay colaadi jirto ama ay dhibi jirto waxay ku dhacdaa haweenka ama maatida qaybta leedhaadee ubadka iyo caruurta ay ku dhacdaa marka dhibta ugu weyn ee xoogan waxay ku dhacaysay hooyadaasina marnaba ma ay leecayn oo ma ay tuseen gumaystihii xagasha dheer ahaa inayadoo dhibaatoonayso marka waxaan jeclahay mikrofoonka inaad nimba markiiga aad qaadataan oo wixii aad ka xasuusanaysaan halgankii hooyadu ay soo martay inaad iga sheekaysaan munaasabadan weliba dee sharafta badan leh oo maanta ah maalintii loo dabaaldegay sax ciida qaranka aad badato maadsan tahay farxad weynna way i tahay haddaan horta dib isyar xasuusino waa run hagalkii waan jiray waan xasuusanahay waan yaraa laakiin waxaan arkayay hooyo iyo aabo dee hawshay ku jireen dagaalkay ku jireen siiba hooyo markaan idhaahdo anagu buduriyeel meesha la odhan jireen galaynay dadku ay de laysku dagaalka weyn ka dhacayay markaa biyaha siday ugu geynayeen aqalka dusha lanaga xidhayay oo iyagu orod bay ku jireen iyo dagaal laakiin maanu fahmin markaa laakiin waxaan arkaynay waxaa maanta nimcadda lagu jiro ya dadkaas yaad hota yaa dhaliyay intii dhimatay waxaan leeyahay allah naxariisto inta noolna allah xaafido markaa dhibaato weyn iyo hooyadii hore soo martay markaa hooyada maanta de waxa weeyaan horta qasab inaynu xusno inu xasuusano jodhicayga kacaysa markaa waxay tahay inaynu si fiican xusno qasab inu xasuusnaano asalaamu calaykum mahado waad mahadsan tahay marka u horeysa sidaad mikrofoonka inu igu dhiibtay amba aad noo soo aanvitaysay aad baad ugu mahadsan tahay waxaan kuleeyahay ciid mubaarak waxaan leeyahay reer Djibouti oo dhan ciid mubaarak waxaan leeyahay guvernmoga meela joogaan askarteena marwada koowaad ee dalka madaxweynaha intaba ciid mubaarak baan leeyahay waayo 7 cisho ayaa nooga hadhay dalbaadegeenii calanka oo 24 sannadood aan xusayno taasoo aan leeyahay in ka badan ha jiro oo ilaahay nabad bashbash iyo baraadhaha nagu gaadhsiiyo ayaan leenahay marka anoo haddaan su-aashaada usoo noqdo ururka hooyooyinka sidaad ogtihiin badee ururka hooyooyinka waxa weeyaan meeshii xundhurta u ahayd meeshii ugu horeysay halgankana aada u soo gashay halkaasaa yaan deesaan taariikhda haddaan soo raacno amba aan maqal nagu tahay amarkuba halkaasuu ka fuliyey halkaasaa hooyo badan oo isku ururtay iyagu dhexda wada xidhay urkaa xitaa sida maqal igu ah inay hooyo reer Djiboutiya oo halgankaa kasoo qayb gashay ay udbaha ay u tagtay markaa ururkaasi wuxuu ahaa aada daal aada u fara badan ayuu kasoo qayb galay gobonimadoonkii
أمر كنا هالكاسو كفلي هو يدها سو يدو ما دركتي رجع مرول بقى دبس عطي مرول بيها وقادس مرول بما دركتي إن أكشوكتي سأي نوجر دان حان قال دي أم بما دركتي جميس نهاية سجري مركا أوركاسي والله إن لا ما أنت نوين جا أركي مريه إن يددال كي هو يدها سو دكتي لا ما أنت وانا جا مريه جورنا إن نعمة يا الحمد لله رب العالمين الله ما هاد عليه يجنا إلهي ونحرسته أنا إلهي سنة كاسنة كيسة بش بش يبرار ينبت قب إنكوا قارنو أو دل كياجاس نهرومر كأنتيكسني أبها دل كأو أوي هاي مدح إنه ما دركتي أن كبرارنو أو كبش بشنو يعني إلهي وديسني. واتشكري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. وأنا سنتهاي ولا شيء ما هذا ميرني. واتولا. سيدا شرفت لك قروح ده بدنا نوصل دويسي. ناتسني. ما أنت بلاتو غانة جنا يكو هريسة سيدا ولا شيء حل دبارة ده شبر عليه. شرف إيه ضاي. ما أنت نو هريسة وحويا نهرت وفرحت. صح. وحن ما أنت لجوجنا الحمد لله وذا كاني ولا بيعفر تنجرة ما أنت. صح. والحمد لله انت انا الهي بما هذا اسكله عفوا ما دي برواقي باش باش الهي نغو غارسيو تدبر باتين كي غبشن ان حسي دون ان شاء الله لبي افرتك سنادوت صح وحن اودن لها والله سات سو شيكتي با هويدو هيلي هوب ولج قرب جوقتي اودياش يا رغب ولج قرب جوقتي صح وح بدن باي سو قبطي هوي بدن ما قعله الله يرحمه ما انت لما جوغان صح اي تو هوي عاش بقره الله يرحمه الله يرحمه هوي مكروبله الله يرحمه الله يرحمه ويا من قيله وآد آد دن إن نبضون كيو لذال بدن سوق قصة ذي إن حرية دانو هل نكون سقال بقول تدبير تدبات كي نكون سقال بقول تدبير تدبات كي وان جرى الحمد لله هذا من تدا حريق وان سوا آخر السنة يبغون تكو قرن تهاي أنا كنا إلو بين مدحوني يجوه ري حسن قل هذا بتدون الله قبرك هو يفتي ميو آمين إن ما أنت ندرس سوا شيء كتير قي يوسف هو يدو ما أنت كوني كوني لبا كوني سجالي طبعاً كي تفرحدهم بهو يشيء جانا وأنا سوف نكفافين دون إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله أدو ما سنتي وعليكم السلام إن اسمها إن محمود إبراهيم إن أذي لما حاقة حسوس أنا سا كل يوا وذا يريدين بابليا هدية شرتين هل جنكي وقدم بنتي حاقة حسوس أنا سا ولا شيء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ما هذا ميرني سيدا برنامج كنا نقول ويسي أدب كذا محمد علنيا متوهر رسا طلبات سجارة أيان إذا هم بليين برنامج سجارة ودمر كأجارة صح ودريا الدمر يهرمك الدمر كمان تأكلين تأكلين ودنا كنا كشقينا سجارة وكشقينا أذكر حضنا لقفة نويان صح أنت دمر هذا هلك الأسبوع كانت كل يبكم قابلنا الدمر كهرمك وأنت أقبل لاري حلو وحي قرح بدنا كلنا لقفنا هبون اي تحيها مرك الحمد لله رب العالمين قبلها يقفنا اي وحا كان هبلينا يا مدحوينه هدلكينا مدن اسماعيل مرجل يو مروديسا مرو قدر محمد حيد وكل كستبا حقوق الدمرك اي الدمرك هلك كالنت هرو مر ودنكينا كجا جيران سيجار او غدالا انون الوبين اوركا هاوينك اي يفديق اينو كما قعبنا او مركي هربا وليبا انتي ay soo sheegtay in walaashay shukri aanan wax ku dayn hadana inaan hore madaxweynayni hore abi qaranka iyo hooyo caasho boqore allah aanu naxariisto xariisnaa ka waraabiyo amiin iyo intii noo soo halgantay be halganka si gaar ah uga soo qayb gashay ha dumar han noqoto oo kulliiba nagu xilnaa dumarka ugu horeeya oo hadii aan hooyo jirin de moment haw qabsin ma laha ma jireen ba ayaanu haysan laanku waara een kolka inkastoo idii annaka qolada waqtigeena joogta hay xusuuseed ay gaaban tahay oo markii loo dabaal dagaalamayay ama dibtiisii ugu weynayd inay lagu dhaxayneyd een taariikhdu hayna dhinsiis laakiin hadana anaan markaatihan u joogin oo aan ka warramin kirin waxaan ka xusuusanahay iska yarta waayo waan yar yar inoo carruur baan ahayn waara een hadra si wala dareemin karaa wala dareem karaa min halkan ka soo gudbinay ilaa halka maanta aan joogno de Soomaalida dara yaraan baa lagu ciiraabo dheer yahay wad xasuusanaysaa dhaqdhaqaaqii badnaa yaa haa yaa wad xasuusanaysaa alxamdulillaah rabbil aalamin kuwi markii joogay kuwi maanta joogay inaan waxan ila muqatayna anigu aad uga nasiib badanahay halkii aad looga soo gudbiyo hadii xurriyad la helayna ay de ay faa'iideen noo soo hoyatay tahay oo tawarris dumarkay carruurta u soo hoyatay een talabaadna de wadankeenu nabadii aanu waka ku halmaalaya ilaa markasta baa isku imanayna calankeen xasuusanno 24 sanaan marina inta in ka badan alahay nigaarsiyaan aamiin alxamdulillaah rabbil aalamiin farxad iyo fanfan farxad iyo fanfan waatay adoo ma tantay een waa hagaag oo kulliin een maanta barnaamijkeenu waxa uu yahay
حالات المنطقة دمر خايفو سوغنيهن سيدي باعي تاعي حدا با قول إنو دالاتو قبنما هلا يو إلهي با مهاد اسكالي هان هلا قبنما إيه دمر كي محا أكردي محا أصوبيري جيدو هالكو كسعدا هالكيبا كبتا أنو كتاغني هالكيبا أي مرسا ka wasaaradii haweenka iyo wasaaraha ururkii qarnaaya haweenka ee Jabuuti ee nala joogay xildhibaanadii iyo ismaahil oo tusaale waa dumarka bal iga warama waxaan ku horeysiinayaa shukri Xuseen Jibaax shukri waxaan ognahay madaxweynaha jamhuuriyadda waxa ugu imiday iyada oo kob la xaaray oo dariiq uu ku joojiyay allahow naxariistay madaxweynihii aabihii qaranka Alxaaj Xasan Guuleed Abtidoon oo dabcan xagga hooyada hadaanu ka hadalno caasho boqore waxbay amaamuday waxbay hagaajisay kob wanaagsan bay dul dhigtay asay yeeshay dadaalka ugu badan ee juhdiga ee xaaladda wax weyn wax ka bedelay waa inta uu madaxweynaha jamhuuriyadda uu talada uu soo fuulay gaar ahaan wasaarad haweenka uu ka shaqeeyo indhaheegu meel kaba ay eegina intii la sameeyay dumarka wax badan ayay ka faa'iideysteen oo dhammaantiin ba ka faa'iideystaan filayo iga waran shukri haywa mahadsantahay mahadan meedhane saad soo sheegtay horta 1999 waxaa la qabtay xuskin maxaa la yiraahaa conference-ki ama fadhiga ugu weynaa baa la qabtay oo lagu qabtay waddanka Beijing ee caasimadu ah waddanka Shiina waa abuurkii baan dhalaahay maamadkii waa haa waa tusaalihii in halka sida horumarka dumarka hooyinka loo sara qaadi lahaa waxaana ka qayb galay shirka weyn waagaa wasaarad bujirin in afdiga ka qayb gashay aan waxa ka qayb galay 410 magaalo ya ka qayb galay oo hooyada waddanka ugu horeysay hooyo marwa caasho boqoray iyo delegationka in afdiga ku jirtay 1989 حسن قول الله رحمه وحو أبوري دركسيون حفيس لإلهو واحكا شقيسة هوينكا يقويسك صح دركسيون فام إفامي بالورنجل صح كوني سقال بقول إلي سيدي سقاشنكي حفيسكا يكوتا علي بريزيدانسكا صح مركو مدحوينة هنا اسماعيل عمر قيلي الله يسكداي مركو تلاد قبتي كوني سقال بقول إلي سقالي سقاشنكي صح حرنت إن دركسيونك وحي نقطي وزارد wasaaradda si 1999 la abuuray 2008 waxaan noqonay wasaarad buuxda ministère de pleine compétence veteranada waxaan soo qabannay hadaan isweydiino su'aalaha isweydiino waxaan madama raali noqon shukri madama adoo shukri Xuseen Jibaax aad tahay gabadha kaliya ee la soo shaqeysay raali ahaadaan gabdha kale hadii ay jiraan hafeef waa dhigaray bog waxa tahay shum gabdhooda wasiirra ayaa iska soo daba maray wasaaraddaasi markii la taagay adiga ayaa u joogay marka waxaad tahay qof isagu si haboon ugu haboon ka sheekeyn kara xaaladda ay soo martay wasaaraddaasi waxaan ku bilaabay markay ahayd direction aan bilaabay waxaan bilaabay 1989 bishii tobanaad October ka tarabeen Zwit xafiiskan ku bilaabay xafiiskaas oo ku yaalay presidentka san soo sheegay markii dib wasaarad baan noqonay wasaarad buuxda noqonay alxamdulillaah 2008 maxaan soo qabannay hadaan isirraano waxa ugu horeeyay wasaarada ay sameysay waa istiraatiijiyad baan sameeyay istiraatiijiyadaas oo 4 qodob ka hadlaysay waaga halkii had noqoto in siyaasadda hannoqoto xalkii caafimaadka hannoqoto xalkii tacliinta iyo xalkii bismillaahir rahmaanir rahiim ganacsiga economiga waxaan aragnay inay xalkii caafimaad iyo xalkii iskoolku inay iska fiican yahay dhaqdhaqaaqa dumar kala arkayo may waxaan haysan labadii kun baan sheegayaa hadda waxaan aragnay in hooyadu ka qayb gelin xalkii siyaasadda 2010 markaan buuga soo bandhignay aan soo daabacnay anaku la talaalay ka shaala ka shanayna inafdeega waxaan soo wasaaradu soo bandhigtay aan xeer waxaan soo dhignay inay dumarku ay ka qayb galaan baarlamaanka iyo boosaska sarsare ilaahay ba sarreeyay boosaska sarsare 2003 weeyaan waxa xeerka la soo bandhigay waxaan helnay alxamdulillaah rabbil caalamiin inay 9 dumar ay ka qayb galaan assembly nationalka
مانتا الحمد لله واسقالك يوهر يجي يكون لبا كون يسطح ديك السوق يبقالي حالكي بارلمانك وحا حدنا الأركي إني حالكي حارك قويسكي أي وحبي ولي جرين وي جرين حرار بدن باجري لأنه جبوت وحي كو شقيسا سدح حير دروا مدير وحيد وحانك السوق عدن فرانسيسكي نقو فرانسيختو فرانسيسكا حق الشارع عدا جرتا حق دقنكا دروا كتيمي يجي باجرة بو قابن حدنا أساسني أنا كل كاشن أنا ونفديجا لأنه ينفديجو حويان والله في دبركي والله في دبركي إن حالكي هر إن هرمر كدمر كا هذا ينفدي واجي كقريب قلنا كنا استقال بقول شن استقالشن كي وزارة بجرتين مركا وددال كوج وحي وزارة دكدلا تبان ورلها أنا جوهان بسم الله الرحمن الرحيم وحلا السمية كدلا فهمي حرك قيسك يا للسميي أو كو أتكينا يا أو عربك كو أتكينا يا أو إني قوسو كدومين نقطة قوسو كدومين قوسو وأضي وأسلان أولاد بكرة لنا نساء بلشة كرة لنا نساء ووح آدو كان ومهمة ويان بسم الله الرحمن الرحيم لبكون يشنتي هذانا وحلاو فرسدي إني جيبوتي برجوس سكير بطنته halkii mitilation genital feminine kale wali halkaas dalil badan iska jirto haa dhibaato badan iska jirto oo habluhu walaahi iska dhibaateysan dhibaateysan yihiin yaa la arkay marwa khadra maxamud xayid marwada kowaada wadanka yaa qaba qaabisay shirka la ilaaho een protocol de maputo waxay ka dhigan tahay wa afriqo dhana isku tagtay oo xeer samaysay wala ba kun shanti yadoo ka hormooda jibuuti baa lagu qabtay الحمد لله رب العالمين وحبال الاسلقاري نتاج رزلتاب الاسلقاري بسم الله الرحمن الرحيم لابكن يكو يتبانكي سياسة بالوردكي بوليتيك ناسيونال جور بيترا دا فرانسيسكو سياسة بالوردكي إن دوماركو مالكا سو ديفلوبمو مالكا سو هرومارا إن نكا مقنان يكو جرى يكو جرتو والابكن يكو يتبانكي بو غاسو لابكن يكو يتبانكي إلا لابكن يكو يلباتنك سعندونا وتمسنا دوت ina waxa dumarka ina hormo horumarka dumarka halkii siyaasadda han noqoto halkii caafimaadka han noqoto halkii ganacsiga han noqoto halkii tacliinta han noqoto inaan meel ka sabab ku jirno iyo la sameeyay buugaas oo la kaashanay inifdeega oo la shaqeyno 2018kii alxamdulillaah rabbil caalamiin xeerkii la sameeyay 2003dii uu madaxweynuhu arkay ina wax qabadku dumarku ay development qaali u tahay sagaal baan waagi haysanay maanta 2018kii bishii janvier bishii kubad xeerkii baa dib loo qaaday waxa laga dhigay 100kii in 25 ee dumar noqdaan ugu yaraan 25 waan gaadi karnaa bay ka dhigantahay insha Allah wala gaadi doonaa waxaan aragnay in dumarku haday xildhibaan taho haday wasiirad taho haday taho mudir haday taho meeshii joogtay wax qabadkaygu inuu cadaan yahay wax qabadkaygu inay maxaa la yiraahaa ay waxba la halkeenin ay meesha joogta bihi iyo hooy ila joogto yaa la arkay maanta waan ku faraxsanahay saddex dumar waxaan haysanaa wasiira u buxbuuxa alxamdulillaah rabbil caalamiin saddex dumar wasiir buxbuuxa awl barbay haa sekretar de taabay haa imanka waa saddex wasaaradood oo buxbuuxay maanta dumarku joogan waxaan haysanaa alxamdulillaah rabbil caalamiin hadaan tirayaan tirakoob yar soo sameeyo 17 hablood oo xildhibaan aan haysanaa walxamdulillaah rabbil caalamiin gabar waxaan haysanaa meher baan haysanaa taa waan ku faanaa waxa weeyaan waxaan ku faanay hablaha oo dhan halkan soo tirino halkan aan diyada shirarka la soo aan ka soo qayb galno wadanada kale waa la jaan qaadi karnaa de baran ka horeenana way jirtaa oo wax badan aan kaga horeyno hadaan soo qaaday imika halka aan dhulka imika property foncier ka waxa la yiraahdo aan dhulka si loo iibso wadana waxa jiray gabadhu aan baislaantu ay iibsan kareenba ayaan toodagu ka dhinto ilbaabka laga saaray anoo kale alxamdulillaah rabbil caalamiin maanta hadaan doomeenka togo waa leegay bin magacayga lagu qoray waxa subax weyn wax badan oo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele iyo marwadiisa Khadra Maxamuud Xayid ay hormood ka yihiin ay tusaale badan tusaan in maxaan kula oran lahaa bismillaah raxmaan raxiim maanta dumar waxa leenahay safiira hablo waxa leenahay safaaradaha ka shaqeeya hadaan ka hadlo conseil constitutionnel ka gabdhaan nagu jira cour supreme ka gabdhaan nagu jira inanta walaashay ismahaana halkan fadhida cour de compte kay xukunta commission anti corruption gabadh baa joogta maamul goboleedka hadan ka soo qaado tusaale 84 dumar weeyaan waxa ku jira 156 dana weeyihiin kulka la isku geeyo
marka meel ka soo joogta meel ka soo horumarka socota dumar kama maqnaaliye sanad kastana idu madaxweynaheenu wuxuu nagla soo qayb gala xuska hooyadu nagla soo qayb gala sanad kasta carabka wuxuu ku adkeeyaa in hooyadu tahay laf dhabarkii dadaal in gub in maxaa la yiraahdaa developmentka laf dhabarkii horumarka inay wadanka ay tahay hooyo hooyo la'aanteed waxba ma soconayaan marka waan joognaa hili hoobo waan la joognaa السلام عليكم شكرًا كلك أفتح مسيرك نلاشة قفك فهمة وينو دمر خرالك هذا ويسرت نلاشة قيم قطع حد يكل حبس عليا وزير كربا جودة الدلالة شيء وحبس عليا وتي تدالك أورك قرن إيه هواينك إيه جبوتي رنتي هل كان كودا من كريم مايو هرنا واقصو هذا اللي الله ونحرسته عشان بقرة أيه يدو هوجانك ودبتي een murwada koobaad ee dalka Marwa Khadra Maxamed Xayid murwada hadda talada haysa iyadana halkii bay ka sii anbaqaaday madaxweynaha jamhuuriyadda ayaana siyaasadiisa ka dhigay in garabkiisa midig iyo ka bidixba uu haween uu ka arko taasna kulayn waxa iska leban filayna murwada koobaad ee dalka marka een ruqyaay ee وكلن وحن تعلها إن هذا يقول نوكر حادثيد أورك قرن هواينك جبوتي بلتني يطلع ذا مركي مدحينه وفولي وحالها بدن هو وين مقد إن كل واحد بدن أي على قبته لكن وحالها هو وين بالنور وما صرت هاي مر لبعد ما هذا وحويا شغري أفكي كشي دو وحويا وزارة دا دمركو وح نهرت عندي تعبنا يا أمباد إيشي جا وحويا إني أرو حكتا أرو كهويونكو أي أبو رتان كيغو سبب الحيط أو هل كاهرتا لغا أبابي أمبا لغا أبو ري وزارة دا أن دمركا مركا أن كل إيدا دالكو ميرو أن عدان اندها لسكا قباني نوال أركيا دالكا أو ماذا حوينها أمبا مروضو كوباد أي دالكا أي هو يسو غارسيين مانتا تاسو أن وحنغا قرصون ماها سدي شكر آد أسو ودا تعتابتي effectiveyada kala yibade ee wasaaradda ministerka ayaa iyagu ku jooga oo hayo haday meer tahay haday parliament tahay haday wasiir tahay wax la loo reebay horta ma jirto alxamdulillah rabbil alamin baan leenahay ma hada ilaahay ba iskale ma hada marka ilaahay iskale talabaadna waxaan ugu mahadqaya madaxweynaheena ee ismaaciil umar geele ilaahay raali ka ahado ku iyaga ayaa soo gacan qabtay anbana soo gaarsiiyay halka hadaan ku soo noqdo jawaabta su'aashaadi een urku hooyoyinka horta dadaal fara badan ayuu qabtay aan leeyahay oo hooyada uu qabtay horta een hooyo Khadar Maxamuud Xayid een hambalyo ayaan ku leeyahay durwaa buuxa ayay hooyada maanta ay siisay een hooyadaas oo durwaageegii oo buuxa oo maanta ay hooyadu ay durwaageega doonan kareysaa waay markii hore waxaan oran karaa dumar ku jahli bay ahaayeen taasoo iyadu ay maad aragtay soo gacan qabtay aan ba jahli tirka ay ka saartay أو أي هو جهرية أي قبته وحويني هو يدا وضنكا جهل تركا أي كسرته تاسوس ده وجا سارة سادة جهل تركا إسكول أفرتي أو ما درك تي كور ألفابيتيزاسيون وهل كل لقى أساسي حقتا أورك هو يوين كيا هتسي هو يدا أي تو مي شوكتا أي تو مجالي شوكتا أي جه أو جهل ترتو إسكول يا مال والبلاغ فري أي هو يدا سرديك تو ما يومات تو سي أي ما درك تي هو يدا سي أي يدو ay dependance ay ka baxdo ay amba ordonance ilmiyeega loo soo qoray oo akhrido kaarniga ilmiyeega oo akhrido ma yeen wixii xisaabteeda hooyada baa imishar sameysanaysa xisaabteeda iska wadato alfaagaas ayay hooyadu xooga dul saartay sida u jahli tirto hooyadaas de jahli tirki markuu imid maxay imanay hooyadaas saddex heerkeegi ba doonaysa akhrisanaysa waa heerkeegi ayay maanta hooyada wadanku ay sax iyo maan u kala garmaysa ay doonaysa ay leedahay heerkeegi saas u aha marnaaba anaga oo diintii aan baq dhaqankii aan laanahay aan ka xudgudbeen anba aan dhaafin xeerkii iyo doonay saaleedahay saas maanta aan anagu aan xeerkaygi saas u yahay saakal u yahay meel walba taas waa mid ta kale shugri soo taabatay waxa weeyaan gudistaasi dadaalka ayaan ku sheegayaa ururka hooyoyinka uu ilaa gubanimo doonki ilaa maanta uu ku jido aan waxyaabo badan aan la taaban karo waxa weeyaan gudista gabdhaha loo geysanayo iyaduna waa halkii laga casaasay waa halkii Allaah naxariistay in caasho boqore iyo madaxweynaha hore ee dalka Ilaahay naxariis jannaasiye dadaalka way soo wadeen laakiin kor looma qaadin maanta se kor waa lagu dhawaaqayaa ma taaban kartiin sharci baa yaala ayaa lagu dhawaaqi karaa dadaalkana waxa isku le madaxweynaha dalka iyo marwadiisa oo iyadu stay shugri soo sheegtay xaaladdu oo
is-engaajaysay engagement ah au niveau wax la dhacdo waayo xagga sare haddii ay wax ka socon qosta waxba kama dhacaan ha marka waxa weeyaan waa la gaaray natiijo fiican ayaa laga gaaray gudista gabdhahana maanta meel walba oon marno laga yaabaa waxaan soo helaynaa dee amba effectivekii weli aan lama samayn maad aragtay statistics in gabdhaha maanta aan la taabin oo laga gudbay marka dadka la sheekaysano ay oranayaan faa'iido maxaa ka haynaaba dee dabcan aan kugu daray waxayba ka mid tahay waxyaalaha xasuus dalka ee taariikhda galay qabato marwada koobaad ee dalka way ku guuleysatay baan leeyahay wallahi aad bay ugu guuleysatay marwada koobaad ee dalka horta gudista gabdhaha loo geysanayo oo maanta laga la joojiyay yaan oran karayaa oo dee intii kale ku yara hadhay generationka dambana ay leeyihiin sunne yaan taabanayna waayo wixii extreme-ka ahaa waa laga tagay gudista ha furcoonigii bay dadku ku haystaan furcoonigana generationka dambe inay baabi'i doonto ayaan yaa xaggaa ka arkayaa haddayba sii baabaysaa sii kala socota taasna natiijo fiican baa halkaa ka soo baxday marka ilaahay baa mahadda iskale oo marwadeena koobaad ee dalka iyo iskale baan leeyahay oon ugu mahaddaqaynaa ilaahay ka soo soko waxa weeyaan ta kale ku taabanayo waxa weeyaan socialka waxa la waxa maad aragtay bulshada horta ururka hooyooyinka aad wuxuu u gacan qabtaa ilaa maantana uu gacan qabtaa hooyada dhibaataysan amba hooyada poverty ku jirta oo iyagu gacan qabad badan ay u fidiso xaajadu oo maad aragtay ay u soo xushay xitaa socialka biro dhan in loo furay amba commission dhan oo loo kareeyey si maad aragtay bulshada cabashada loo dhagaysto oo waxna looga qabto taas waxaa loo soo deligeeyey amba loo soo xulay dibiteeyo u gaar ah oo ka shaqeeya halkaas oo bulshada dhagaysata rag iyo dumarba wixii maad aragtay cabashale oo lagu tqiteeyo amba lagu xulo dhibtooda lagu xulo oo ciddii wax looga qaban karayana looga qabto taas socialka ayaan iyada aada ugu shaqeynaa kuwa maad aragtay hadday tahay daryeelka hooyada iyo ilmahana qayb weyn ayaan ku leenahay xaquuqda dumarka waa aniga soo sheego meel taama ayaan gaarsiisanahay oo waxaba iska leeyihiin dumarku waxaba jirta saliidda kuudka saliidda kuudkaasaa jirta oo maad aragtay marka hore ay ragga u haysteen meel maad aragtay ragga uun dee lagu ganaaxo laakiin sharci buuxa iska yaallo iska joogaan qaadiyaal sharciga dhaqanka amba diintawaafaqsan oo halkaa ninkii iyo naagtiiba loogu kala sheegayo xeerkoogii oo dee waddadoodiina lagu kala marinayo oona ahayn xeerka qoyska wax gaar u ah dumarka maaha may dhammayn karayno laakiin waa kor xaadxaadinaynaa midhadhada barnaamijkeena u socdo waxaanu markana jeclaa mikrofoonka u dhiibtaan shukri caynaan xildhibaan shukri caynaan shukri waa kusoo dhaweynayaa kusoo dhawow madashan daryeel dumar ee xaawalada howlan meelaha qaar barnaamijkan iyo howlahaad qabataan way isku egiin moogtahay wax kaliyaata yihiin shukri dumarka xildhibaanada waxay yihiin kuwo iyagu tusaale waa indhaha iyo tusaalaha iyo muuqaalka waxaad tihiin haweeneyda jabuuti bal hawshiina adiguna adigoo kuleen intiiaad xildhibaanka aanad noqon horteed hadaa taariikhda wax ka haysid iyo laaimka hawsha haweeneyda xildhibaanka hawsheeda bal looga waran mahadsantahay horta bal mahadsantahay waxa weeyaan horta waa run maxaan ku dhahday xildhibaan yaan ahay waa run waxaan ahay xildhibaanka horta sidaad u ogtihiinba intay ahaayeen waad garanaysiin si fiican ha 110 bay ahayd maanta ilaahay mahadii madaxweynaha iyo horta mahad iskale oo maxaan ku rahday maanta haweenka halkaa soo gaadhsiiyey walaalahay horta way sheegeen haweenku halkay joogaan ku noqon maayo intay soo sheegeen laakiin dhankii xildhibaanka haddaan ka hadlo maanta wuxuu na siiyey fursadda 125 inuu maanta baarlamanka haween noqdo waxaanan ahay anigu shukri cali caynaan oo intii ka faa'iidaysatay maanta 125 alxamdulilah aad buu mahadsan yahayna madaxweynuhu anoon iloobayn mudanta haweenka marwada koowaad oo iyaduna kaalin culus haweenka ugu jirta oo iyadana laftarkeegu ayna ka maqnayn xildhibaanada haweenka ah fursadaana siisay iloobayn marka haddii aanu soo
dib waxaan u yar noqdo waxa weeyaan anigu maxaan ku dhahay intaanan xildhibaan noqon administration-ka joogay laakiin dhanka politiga haddaan ka hadlo 10 sano ka hor oo Ismaaciil Umar madaxweynaha waan la bilaabay politiga ilaa iyo 2000 yaan bilaabay 2000 shirkii Soomaaliya yaan halka dib u heshiisintii marka intaas oo dhanba kama maqnayn haday tahay xisbi haday tahay marka waad garan kartaa xaaladu say isku soo beddelay xaaladu isku soo beddelaysay si wanaagsan baan u garanay marka maanta 125 hadaan ka dhaqaaqo 17 haween weeyaan oo ah marka mid baan noogu jirta biirooga maruu safiya ilmi oo ku jirta iyadu ah maxaan ku raadayay visa labaad waata ha marka kama maqnaan am haddii xildhibaan han noqdaana haddana balaasiyadii ficnaayada baarlamaanku leey baarlamaanku lahaa haweenku ku haboonaa way ku jiraan waxa jira komisiyon yaa kala jira komisiyon luwaa sida komisiyon yaa badashan ee komisiyon ba jira inta komisiyonka luwaaga waa xeerarka dawa si fiican iyo in gabadh ba marka ah maruu maxaan ku raadayay kaltun faarax sax iyaga ka marka kama maqna kuwa kala laftirkooga anigu mid social baan ku jira vice president baan ka ahay marka waxa weeyaan haweenku xildhibaankii 17kii han noqdaan haddana waxay ka qayb galeen gudiyada iyo halka arrimuhu ay ka soo fulayaan iyay ka qayb galeen ta kale marka la galo had iyo jeer ee amba xeer la marnayo de khasab haweenkii baan u joognaa had iyo jeer il gaara ayaan ku fiirnaa oo ku eegnaa haweenka wixii halkii wixii ka maqan iyana halkaan niraahna halkaasii haweenki kuma jiraan waa inaad halka soo buuxisan marka waa la la noqdaa wala soo hagaajiya markaas halkaas marka haweenku mashaallah dadaal badan oo dadaal badan ay ku jiraan waa taana fursadaan waxaan nasiiyay ana mar labaad ku cilinay madaxweynaheena oo ilgaara gabdhaha iyadu xilka loo dhiibayo baryahan dambe go'aanada ugu waaweyn ama meelaha go'aanadu ay ka go'aanay shaqooyinka xilku ama shaqadu ay ku badan tahay go'aanadu ay ku badan yihiin fiirsiga iyo culaysku ku badan yahay in dumar hadda lagu aamino ayaa baryahan dambe si aada waddanka ugu soo kordhaya waxaana ka mid ah oo tusaale u ah maanta hareerteeda fadhida walaashay Ismaan oo iyadu guriga hanti dhowrka mas-uulka Ismaan xaaladayga waran mar labaad baan ku mahadcelinayaa mahada sidaad igu fasaxday inaan wax ka taabsado ambase aanu noqdo tusaale heerka ay dumarku maanta kaga jiraan kaalinta hor umar iyo gaar ahaan sida laamaha ugu sarreeya ee dowladda Jabuuti maanta looga heli karo si ballaaran muuqaalka dumarka oo dumarku aad uga muuqdaan oon anigu haddii aan ahay mas-uuliyi ka guriga hanti dhowrka maanta oo fursad u yeeshay alxamdulilah rabbil caalamiin in badan oo ilamidana ay siday walaashay shuhuur u soo tilmaamtay 3 wasaarado oo buuxan aan haysano anaysa intaa ku koobnayn xildhibaanka marka laga gudbo haddana laamihii badnaaye dowladdu ay lahayd sidii waxaa lagu dadaalan odhan karaa muddada ay dumarkani hadday UNFDA-ga noqotay hadday ministerka noqotay iyagu teeraaga noo joogan hadday teeraaga noo joogan si anaguna kuwii gudaha ku jiray ee wixii ay soo qabtaan muruuha guguran ee ka faa'iideysanay baan u nahay sax xasuustanayo gabadh la yiraahdo waa directrice ama waa mas-uul sare aad bay iigu xasuus gaaban tahay oo malaha tirahaan hadii lagu noqdo mid iyo laba hadii la helo ayaa badnaani lahayd baan leeyahay maanta si alxamdulillah meel kastay joogaano gabadh directrice hadii la yiraahdo de wax basiido oo la wada gaari karayo dumarkani aad u gaarino ballaaran bay tahay haddii la soo eego maxkamadaha wasaaradda cadaaladda gaar ahaan waxa jira geedka koowaad geedka labaad labadaba dumar baa maanta ka mas-uula haddii aanu imaado kani gaarka guriga hanti dhowrka laba dumar ayaanu kaga mas-uulnahay qaybta la yidhaahdo xeeryaleedyaha guud waa gabadh guud ahaana guriga maamulkiisu dee waa gabadh gudaha haddaanu imaado intaa
حبنا هكسيه هو مامك كوك سرية جوريا قد قراردو كجو عن وحنا ران كنا بقول كي بكون تنو نشوفنا عندنا جوريا عن تدور كان هو دمر بأبلن تاعي وقال كدمر كو هاد بو دا وقا ويا جوريا عن تدور كأموتشيا س وحنا أرلها وحي كوسلا يسنتهاي أرنتاس ها حيرهان وحلقة بتو فعلهان هاللي مادو هادنا أنت تيران كتشوفتو ح جار نصارن مسؤولية عدينا سا إن دمر كمر كحلو ديت أن دمر هانو لوجو ديبنو حقوق دمر كلا صصارة أون ما ماشوا أي دمر كنا كالين تودي كعياران كانوا حنا ملنا تانو ولا ده من كريا دمر كوي حلو ديبو سجارة يقول عليان أو سجارة هاوش سد هالجن كيو جوميس كبو صقلان أي حد أنا دجال جار رجع وقولت شرانو مر كلا هذا ده إسكو سناشة إسكو سناشة وما ها إن رجع دمر إسكو من هانو قدانو إلى هاي بس جارة وفيزيك ما مر كان يكتو إسكو ما إيكا لكن سو حلا له حق يدين هاي شو هدي أي كالنتي نينك فعلها لسه تشوك سنة كرسنا أنت لا يراه ذو روح نينك هلو ريسيو قبل هلا الرهبة حسرا ما ها إنه ومعملك إن بوليتي قبل إن كانوا نمان تماها وقبل مركي كالنتي لسه تشوك سنتو إن يدون تهدي بحسنتو إن معمول كرتو إن اللي درشيب كقادة نكرتو إن فعل كموتين كرتو إن كرتي دي دينا مصاص عري كرتو بشوين تنو حقوق من كرتو ودن كذا نو حقوق من كرتو أي سب وحدة يدرون كالين تدوك صباحه مركز أساساً ساسولي وزارة دا نضو مركا يو إن في دقن آد بان هم هاد عنيواء يقول تيران كيتشوغان ويقبان يعان أنا كنو قدها نكو تيران كفايد السنين واتاي قيلي قيلي هفولو هكذا بفولو هيان قد بانتي سندقورو وناكسن بايني رتشينا يا وحن كل ينفل يا سندقورو وناكسن نادو رتشينا سان ددويلها وحن جعلينا سندقورو وناكسن متكين بترادان سند جورا ونعكسين بن أورتشينا يا جارهان دمر كريج بتي أورن سأورنيهين وحنا حس كلا ويا فرتين جورا حس كلا ويا فرتين جورا علن كين أوجد وحنا أورتشينا يا قبل كسب هالك يشوكتو إن كالين تي دسيدي أي وسو بحلاي ده هاي أفضل دايو أنت لك هالكالين السنة ومدحينه وجو ومدحينه وجو هرينا إلى هاي أفضل دايو. آمين. أنا أوقف وأنا فرحين إنه عمرك منه لوديبو. وين رزولتاجي كسر بحي وحقوح بدن الله يرضى بالجبر بس ده حقه بتهال عركو. إن شاء الله. واتي هذا واتي واتي إن. ها واحد من لها سنة جورة وعن ومناكسن. حس وناكسن. حاولك جبوتي مال ولا يتوجام بق أنا إلو وين مروض كوباد مروض قدر محمد حيد. سنة إيد وناكسن يلا يمدحوينها ما تسين ذو العشية شكرا وحن لها هاي عيد مبارك وحن لها هاي سنة وناكسن إلى هاي سنة كسنة كيسا بش بش إيا برادو هنكو قرسيو أمين أما درير جبوتو لأن سيقارنا وحنو قرسينا يا حاجة دا إيا حاجة ودنكا أيان لها هاي عيد مبارك وحن لها هاي إلى هاي برادة إيا بش بش هنكو قرسيو سنة كسنة كيسا ما تسين ذو العشية حنو رجينا يا دمر كريج جبوتي وظهر السمر ومرود الكويت خطر محمد حيد سند وناكسن عيد مبارك إن شاء الله إلى هاي سنة كسنة كيسان نجارسيو صدق حياة فرتنجر كان إلى هاي نجارسي إيه أنت كبر نيت بلا هاي نجارسي الله بيه سديت إلى بقول سنوات إلى هاي نجارسي عمر دار أربع إلى هاي ودي سنة آمين آمين رياشنا إلو بيمينه يشعب كريج جبوتين إلو بيمينه يقنا سنة وناكسن عيد مبارك والله أدو ما سنتعي أدي أد بيني جم هذا لنا يا شكر حسين تباح شكري علي عينان رقية يوسف اسمها محمود إبراهيم أد بعد ما سنتين صدع برامج كوكا ساقب قشين حس وناكسن بان أمد الرئي جبوتي ميل كستو يتشوغن حس وناكسن بان رتيرينا هوان كدلكي نوحانو العدان حس وناكسن بان رتيرينا وانو حسوسانينا وانو قرب تشوغنا وانو مرنا بحسوسانين باين بهان دونتا هلغن كي حرنما دونك هوان كي يغو كساقب قلي مرودة كوبادة دلكا يوم مدحوينها جمهورية دارا حس وناكسن بان رتيرينا بس بس إيه برواقو أيالان هاي داو ديال برامج كاني داريال دمر وحايس كاكاسادي أوروكا قراني هاوينك إجبوتي إيه إرتي دي دا مركلا إنتا نوكو كل مدونو داقا مركلا يحبن كالي داو ديال وحان إنوكو دافيا نبدقلي وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته